boqor axmed ugaas iimaan iyo suldaanda kir xasan oo ka mid a madax dhaqameedka reer somaliland isla markaana ka soo jeeda beelaha gabooye ayaa maanta magaalada hargeysa ugu sameeyay munaasibad harimo sharafeeda oo ay ku maamuuseen isla markaana ay ku sharfayeen suldaanka guud ee beelaha carab suldaan doctor cabdiraxmaan suldaan cumar suldaan maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka reer somaliland munaasibadan qada sharafta ayaa maanta ka qabsoontay hotel mango garden ee magaalada hargeysa waxaana ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka reer somaliland salaadiin wax garad siyaasiyiin abwaano iyo masharaf kale tiro badan ugu horeyn waxaa munaasibaddan ka hadlay suldaan daakir xasan khaliife iyo boqor axmed ugaas iimaan munaasibaddan harimo sharafeedka ku maamuusay suldaanka guud ee beelaha carab waxayna maxnaq ballaadhan u soo jeediyeen dhammaan madax dhaqameedkan kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb gashay ee ajiibtay dacwaddii aan u fidinay waxaan leeyahy aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin anigoo runtii magaceediina iyo muuqiinaba aan kala reebaynin haddaad tihiin madax dhaqameed iyo haddaad tihiin runtii odayaal waxgarad iyo haddaad tihiin magaranaysaa cid walba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin ajiibiddanna soo ajiibteen iyo martiqaadkan idin fidinay aqbasheen cabdiraxmaan suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax oo ku soo biiray bahda dhaqanka marka hore waxaan u tacsiyeynayaa oo ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala suldaan cumar inuu qabriga alla u nuuro dembigiisana alla dhaafo nin wanaagsan oo runtii khayr badan buu ahaaye ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisii midaan harin u ka dhigo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ugu geeyo isaga iyo salaadiinta kale naga baxay iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wada naxariisto suldaan cabdiraxmaan oo runtii nin dhalinyaraana waxaan leeyahay xilkaa ballaadhan ee aad iyo aad ka weyn ee baaxaddiisu ballaadhan tahay ee reerkaa runtii dee saldanadiisu guun tahay ad ka soo jeedana ilaahay kugu asturo ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo kolley saldanadu dee waxaa jooga raggeedii baa jooga oo meesha way fadhiyaan waxaana runtii kugula talinayaa bitaanata saalixa waa shay wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan qofku markuu runtii howlahan oo kale qabanaya wixii la mida xilba uu qabanayaba haddaanuu helin bitaanati saalixa ama aanu la talayaan wanaagsan helin qofkaasu dhibkiisu mutaa ama ha noqdo madaxweyne qaran ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo suldaan ama ha noqdo caaqil qof kasta oo xil qabanaya haddii la talayaashiisu ay xumaadaan isna waa xumaanaya aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa harimo sharafeedka aanu sameynay suldaanka da'da yar suldaan cabdiraxmaan suldaan cumar suldaan maxamed eed naga soo ajiibteen codsiga ayagiiaan idiin gudbinay inaad nagala soo qayb gashaan aad nagala soo qayb gasheen haddaad tihiin maroodi jeex amaba madax dhaqmeedka ku nool magaalada hargeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imikaad baran doontaan maadaama aanu soo galnay siyaasaddii somalilan aanu imika xafladii samaynayno aan xildhibaanada ugu tirada badan yeelanay aan madaxweyne rajaynayno imika laga yaabaa inaad haybhayb noo barataan oo saldanada caaqilka wax walba noo abtirisaan insha allahu tacaala san idin ku abtirin jirnay oo taasi imika iska imanaysaa marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa ajiibka aadna soo ajiibteen waayna iska socon doontaa insha allahu tacaala suldaan barkad xildhibaano badan baa laynoo dilay inaga oo beelo badan ayaa xildhibaanadoodii yidhi war maanta beesha aynu siino kuwaynu ha dhacaan taasina waxa weeyaan 24 saacadood inanku waynu uga mahad celinaa wixii laynoo qabto laakiin waxaad moodaa somalilanta kale inayna idanka inooga mahad celin sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaana hadalka iska daba qaatay badiba madax dhaqameedkii kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan waxayna duco iyo maxnaq ballaadhan bay u soo jeediyeen suldaanka la maamuusayo iyo weliba sulaadiintan kala duwan iyo labadan madax dhaqameed ee u sameeyey munaasibaddan qada sharafta suldaan cabdiraxmaan suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax adiga ayaa adeer lagugu maamuusay in ama tacsi ha noqoto ama duco ilaahay xilka kuugu fududeeyay ha noqoto waxaanu leenahay mas-uuliyaddii xilka lagu saaray waxaa tahay nin cilmi u leh nin aqoon u leh laakiin harimo sharafeedkan wuxuu kaga duwan yahay
وح لو دغبا هين وح درجه وح ماموسه وح كلسونيه اول واد نو يوري جرتينا ما انت انغا ايدي يا نو ايدن نقتي قاداي تاسا شرف وقيمه تاسا وح لو فرحه ادي ادنا وح لناي هلكا ما انت اد غارسيسين الى هي هيدين سي لبا لابو تنوى تنبري هراء ودى ابنشرتين ودى كيدلين كوات كابنشرتين وحضرتين وين يسيان مانتن وحي لاي فلجيه مرودي شيه نكامانتا ووكا بدنين ويها بركه شامع بطون ونقالما الا يلي بغاو وغاتي ان مجتمعين يبرشدين ويدربطو حفلتن بما هي غايه بدنين ee maanta ay nagu lagu maamusay suudaanka guud ee beelaha arab sultaan abdirahmaan sultaan umar sultaan maxamed sultaan faarax ee ay ku maamuseen boqor boqor ahmed iimaan iyo sultaan daakir aad baan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee boqorka iyo beeshowduba halkan laga sheegay aad iyo aad baad ugu amaanad tihiin waana wax waajib aad leedihiin baa gudateen waana idin soo dhaweynaynaa aniga oo ka wakiila suldaankii guud ee subeer awal suldaan xasan suldaan cabdilaahi oo tegay aaskii allah u naxariisay xasan galweyne isagana wuxuu yidhi shirkana igu salaan hala igana soo duceeyo waxaan u sanayaa suldaankana insha allah bismillaahi karim waa ducayn doontaan suldaankan aynu lagu maamuusay ducadan maanta aynu joognay iyo kuwii horeba waa nin suldaano da'yar weeyaan dhallinyara aqoonyahana waxbarashadiisii ku jira tii kale ee saldadana ku jira oo dee waka ag fadhiya ugaaskii weynaa ugaaskeennii weynaa baa ag fadhiya marka waxaan u malaynayaa si wanaagsan ayay u socotaa hawshiisu taasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ta labaad waxaan u mahadnaqayaa beeshan gabooye ee aad iyo aadka martiqaadkan quruxda badan la inoo samaysay boqolkiiba boqol aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa laba sheeba waa ku faraxsanahayo in sultaan cabdiraxmaan sultaan cumar sultaan maxamed sultaan faarax oon aabihii saaxiib isku dheer ahayn oo nin dhallinyaro ah oo digtoorna ah oo la maamuusay oo aan ka soo qayb galay waa ku faraxsanahay waxaa kale aan ku sii faraxsanahay oo runtii ka sii daran sultaan cabdiraxmaan horeba loo maarata maamuusiye munaasabada iyo maamuuska ay beelahan gabooye sameeyeen ay nagu marti qaadeen boqor axmed iyo daakir waxaa ka sii daran oo dareenkayga taabtay midina waa xaflad xafladaha aynu isugu iman jirnay uun iyo qada sharafeed iyo maamuus midina waa mid dareen leh oo sidii imika uga hadlaya suudaanku waxay taabanaysaa qofka waxa ku jira qalbigiisa iyo hobigiisa iyo waxa kordhay iyo mahadnaqa iyo dareenka iyo waxa uu tabaayo ayay taabanaysaa horta suldaan awalo shay waa u ducaynaynaa suldaanka dhallinyarada ah ilaahay ma garanaysa cimrigiisa ha dheereeyo ilaahay camalkiisa ha hagaajiyo xilkaa loo maaratay la saaray ee culus ee weliba yaraanta lagu saarayna allah u fududeeyo suudaankeennii suudaan cumarna ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo xilkaa maanta laguu egmaday ee adigu aad diidday ee lagugu khasbeenu kugu khasabnayna in ilaahay kugu asturo oo taariikhdii aabbaha iyo awowga iyo awowgaagii kale ay ka tageen tu ka ballaadhan mid ummadda ka dhaxlana in ilaahay adigana kaa dhigo salaadiinta iyo haddii aa la odhanayo beelaha maanta fadhiya idinkana waxaan idin weydiisanaya waraamiinta ii raaciya aamiin ku hadlaya magaca beesha harti boqor axmed iimaan oo nagu casumay si sharaf leh waxba kama duwana munaasabadaheennii hore taxanaha ahaa ee ahayd in suldaanka da'da yar suldaan cabdiraxmaan suldaan cumar suldaan faarax lagu casumo laguna sharfo wax siyaasadana shaqo kuma laha oo haddii maanta la yaado siyaasad ha laga hadlo lama dhammayn karo ishaynteeda
iyo buuqeeda iyo cabashadeed iyo tabashadeeda iyadana laga dhowro ayay ku fiican tahay ducada suldaankii hore geeriyooday iyo suldaanka cusub oo isaguna u baahan ducada dhaqtarnimadii lagu sheegay ee lagu ammaanay iyo aqoontii lagu ammaanay waxa u dheer oo la ilaaway xusuusina u baahan aqoon diimeedna inuu leeyahay oo nin diinta islaamka aad u yaqaana uu yahay dhinaca kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan barkad jaamac batun oo ka mid a golaha wakiilada somaliland iyo abwaan yuusuf shaacir ilaahay baan ku mahadinayaa aabihii iyo awoogiiba isukaayan soo gaadhsiiyey nolol horena waan uga sheekeeyey waayo badan baan awoogii soo wada barnay sidaa iminka isagoo aqoon ahaan u dhisan yahay baanu aabihiina u dhisnaa suldaan sharaftu waxay ku jirtaa inaad dhexdhexaad ahaato anu wadani baan ahay kuguluma talina inaad xisbigeega taageerto u cidna inaad taageerto kulmiyana aad taageerto sidii aabbahaa dhexdhexaadnimada u ahaa uu sharafta u lahaa inaad u yeelato inaad oday ummadeed noqoto inaad somalilan oo dhan baad mas-uuliyaddeeda qaaday waxaanun odhan lahaa suldaan dee waa sandaladdu waa xil culus waa kuu ducaynaynaa ilaahay ha kugu asturo suldaan cumarra ilaahay ha u naxariisto waanu wada shaqaynayo shirarkii darooreed iyo heshiisiintii baan ku wada jiray suldaan qiimale buu ahaa ilaahay ha u naxariisto adigana ilaahay xilka ha kugu asturo kulamada iyo waxaasi waxay u tahay uun in dhiirigelin iyo waayo aragnimo iyo khibrad aad ka kororsato guntiya gabagabadii waxaa munaasibaddan soo xidhay ugaaska guud ee beelaha carab uwaas axmed maxamed siciid anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud suldaan doctor cabdiraxmaan iyo beeshaba xafladda iyo maamuuska iyo qada sharafta waa idinka gudoomnay tolkayo si fiican baan idinka gudoomnay waana waajib waanayn isku leenahay waxaana ogahay inaynu dadka iska xignay innaku oo aynu iskaga dhownahay waana aan filaya maalintii ugu horreysay inaad qaadataan laakiin adduunba dib u badan waa la noolaan doonaa waxa aan raacin lahaa suldaan xasan iyo suldaan barre oo labaduba xanuunsanayaan inaynu u ducayno inaynu u ducayno ilaahay caafimaad sareecana siiyo suldaan barre waxa idinu maanta yimaado uu ila soo hadlo wuxuuhi waan xanuunsanayaa tolku hay soo duceeyo suldaan xasanna waa taalla inoo sheegay ee suldaan mawlid inoo sheegay labadoodaba waynu u ducaynaynaa ninkaa dhintayna waynu insha allah ilaahay ha ku sabbido qowlka saalixaa waxaa kale oo aan odhan lahaa suldaan daakir wax fara badan buu sheegay iyo mucjisooyin fara badan laakiin wuxuu ka tegay inuu yidhaahdo beelihii lagada tirada badnaana halkaasay ku hadhay cabdiweli cumar bulsha tv magaalada hargeysa